ayaa ex siyaasi ah ogaadaya. Siyaasiyiintu wali dad yaraa noo haray, waxaa nala joogo walaalkeen siyaasiga mustaqbalka, saaxiibkeen nin isagana sidoo kale dhallinyarada Soomaaliyeed aad u garab taagan, maalin walba wuxuu qabanayo walaalaha wuxuu u ogol yahay wuxuu u sameeyana noo soo bandhigo. Waa ka mahad celinayna inuu maanta nala joogo walaalkeen Axmed Nuur Xasan. Axmed Nuur, soo dhawaaw. Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Axmed Nuur Maxamed Xasan. Waa idin salaamay, salaanta islaanka idinku salaamay. Walaalayaal, horta aadan ugu faraxsanahay maanta galabtaa maqlay hawshan horaana ka imaaday in xalfada dhacayso. Heerowgaynana waxaa waaye soo dhowow aan leenahay. Annagana waddanka waa ka warhayna mar walbana waa tagay ani sanad walba maaragtay Afrika waa kama mirnaadi. Hirshabeellena xalfadeeda inta annaga qabanqaabi jirnay. Raggan aa u jeedana hadda ma kala saaray aniga ma dhahay hebel ah hebel ka qatarsan, laakiin waxaa waaye kulligood maaragtay wada labeen waay. Inta kusoo gaari weysana waxaa waaye maadaama xalfada degdegta ay u maqan yihiin ragga qaarkood waxaa waaye ma aha kaliya xildhibaano, waxaa waaye intaynan hawsha gelin ka hor ayay waxay bilaabeen inay ummadda si volunteer ugu adeegaan waddankan. Marka oo qofka oo urur aas-aasa ama arrimo uu ka shaqaynayo waxaa waaye haddii aragto meel inaad furto, ha ahaata meel lagu dukado ama meel wax dhallinyaro wax loogu qabto, waa inaad urur leedihiin ama xaafad aad tihiin. Marka badanaa dadkan waxaa waaye dowladnimada waxaaba nagu baraaba xaafaddan kasoo bilownaa, qof walba xaafadda kusoo bilaabaa. Marka waa soo baractis garaynay, waa dareemaynaa guddoomiye hawsha ummadda Soomaaliyeed u qabatay. Waxaan rajaynayaa inaan maaragtay guushaas aan kala shaqayno. Aniga Hirshabeelle waa tegey, madaxweynaha waa la soo kulmay Cali Guudlaawe, haddana maaragtay waa kusoo dhoweyhaynaa inaan kala shaqayno wax walba. Waxaana ku rajaynaa iska dhaafay Hirshabeelle inaad Afrika oo dhan madax ka noqoto oo Afrika oo dhan aad xorayso. Marka waana kula shaqaynaa anig qof walba Soomaaliyana waa soo dhoweeya, waana u imaada, waana kula shaqaynaa guddoomiye, waana mahadsantahay, soona dhowa.